بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت محمد يا لا إله إلا أنت. بحق واتيري بو ناقا وانا أهلي مجهد ها أبوست هذا ناقا وانا أهلي موكتي نرتب ها دالي جيدا. بسم الله توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. نعم وأنا أهدى وبحش وأنا ديري أنا الحامي تربى أنا ما صعون يسوا. نعم وأنا عقلي كبيح أبسط ويحرك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مريم النور وانك سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا سلام ميت دمنتي سلام تسلم كنك سلامي سلام سومالي وين سلام تسلم كنك سلامي هذا وهذا أوكو والفاين إنهاي ديهين إندمي زهرة زهرة حسن ماي بلاد ولا شيء صعب جزء كبرشيس ماي سيستر يا لك أنا سكر يا قانون زهرة وأكو سلامي بقول إتبني أفرتي قرانك أكو سلامي حبيبتي لما تسوي دوادة إن محل ده هاي إيش إن كوجاك دوغو واليرلي إنسو بقول تبنا فرتي قرآن كان يقول سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام أنتي هي لما أنتي مل بأول الشوطان سود وهذا ما هاي سين أنا وافي أنا هاي الحمد لله يا أنت الله في مسوق قلين ما حال هذا هو حاكو تراهول سفاري يا شقاء وباها مستر هذا سفاري يا شقاء على تعليه حسبي جيجا مدروت I'm joy so stolt to ever to be مدروت anyway وحال إذين هيا هوية إلم هذا اللي دلي إيد الغبي إلا الدلو أوكي أمود دقي سنة لبك هذا حيتنا هذه هنا ليلة وكسر وكسلام حبيبتي وحيتنا لبك هذا حرائنا أسوق بعلماء الصوماليات أوكي فيديو وحكوس تعالى أنت وحجرضة أنت علماء أوكي ليس وعر هذه بنت صومالية لب أو تعتقد لي عنكشتين كم تقدر أمود دقي سنة أنا أقول لك أنت لو وصلت لعنقة قدام الدنيا محسمين لأن هذا أوتشي بمضى حلقة توبت. والله أنا رنيمة لو توبت. الحمد لله وسلام ولا شيء مع سودة و. دقيست دقيست. ضحك مركي هي وكو هيستا أنا وأنت عاير ولا اسمح لك أنا. علوم أنا كملتها سودة وحبيبتي. بسم الله السلام عليكم ماما. سلام. في سلام هاي سوبر نكو جاكي دوغو. بسم الله السلام عليكم ماما. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هباري يا سكنينجي. سلام هباري يا مايشا. مزوري كابيسا. هيا. سو دوغو الصومالي وانكو هلينا صومالي انت بضل سواحي متقانا. هيا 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 معانتو هيا. هيا هذا ما بلعبا. وحير ايسو وحير ايسو وانسو كسو وانسو كسو وانسو كسو. أسوك سوك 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 قف قف نهاية لايف. السلام عليكم فيسبوك لايف أكو ترى الله صحيح يا عيشة ها بالله هذا بركة وهل كرتاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هناي وحان ربا هنا ستوري كوش يقول سابسن حتى كهر مركي أحيي ترى تشاما هيا هيا ها سو لايف ميت لايف باتي والله قد قيسنا هروسعة ها مركي هاي لبدي يكون إيو لحدي نوديمبر إلا هنا حريستي وحاد انت أضيغا ياجي إن أضيغي مركو دنتي أبيغو تتبع شو كبعدي وحاد بعدي إن ما رحتي غير كي فاميلي عروفة هنا يمادانو يرادا وحندوني نحولي إن لا دخلو
bandoni na waxaan ku yiri dhigi marka suq su'aal baan ku yidina waxa ku yidina walaashay ma marka reer adigu u dhimana marxuunka Allah u naxariis intee joogtiin intee ku sugantihiin gaalka ayaanu joognay anagu reer gaalka ayaanu gaalka ayaa waa dhankii ma dhanki galmuduga mise dhankii maxaa lagu dhahaa putland dina abuut lambaano ahay wali ba dhaqtarka weyn dabadiisu guriga iyagu ku yaala ee wasaya bes adigu odaygii strok baa ku dhuftay waa dhintay ilaa una xariistay ninkana nin baayac mushteriya buu ahaa oo xoolaha dhoofiya abudabi boosaaso meelahaasuu tegi jiray haya bes waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa xoolihii in la dhaxlo waxaan ku yiri waxaad yeelaysaan bal horta ninkani nin baayac mushteriyu ahaa waxaa laga yaabaa in dayn lagu leeyahay xoolihii ha la raadiyo annaka asaydii baanu sidnaa balnayaro suga haye adugu waa diideen wayaasheydaiyo waxbaaaaayo adugu 4 bilood iyo 10 habee aaayda wadnay problem baan ku jirnay problema ku jirteen xoolihii baa la yiri waa la dhaxlaya haye waxay ahaayeen dulal banaan beer allahuma salli calaa muxamed gurigaa weyn ee gaalkacyo ku yaala guri ethoobiya ku yaala berked xoolo nool wax saas ah marka waxay yidhaahdeen maya waxaa la dhaxlayaa labadii guri qura ayaa la dhaxlaya intan kalena martan baa la dhaxli doona wax saa looma dhaxle eh xoolaha ha la wada dhaxlo maya baa la yiri waxa weeye gurigii markaan anagu ku jirnay ayaa la yiri waxa weeye lacag badan baa la saaray oo qiimo aan markaa joogin ayaa la saaray waxaa la yiri guriga kan adaa qaadanay ininkaa qaadanaya bahdiinaa qaadanaya adiga bahdaada ha annaka bahda iyadaa qaadanaya baa la yiri laba bahood baanu nahay marka waxaad yeelaysaa baa la yiri lacag baa lagugu leeyahay 15,000 oo dollar yakuguleka waxaa la rabaa inaad 15,000 ee dollar aad keentid haye waxaan iri dhegayso aniga dayn layguma yeelan kara aniga naftigayga dadka xaqa kule odayga ah way meherna waan kuleeyahay xaqna waan kuleeyahay marka madaama aan meherna leeyahay xaqna leeyahay sidee dayn laygu yeelan kara haye maya baa la yiri madixiga ma dhacayso waxaad yeelaysaa orotak waqooyi qabo dahabshiil u tag 15,000 ee dorariga bixiya dheh war waxaani aqli ma aha eh waxa lagu hadlana ma aha eh bal wax ii sheega maybaala yiri adigu odayaashoodi qabiiladoodi baan usula tagnay oday markaa hadda dhintay oo iyaga suldaan u ahaa oo la oran jiray cabdi digane ninka magaciisa ninka nabadoonkooda qabiilkiisa qabiilkooda cabdi digane baa la oran jiray wuu dhintay ilaa unaxariistee aamiin haye odaygii sheekadii markuu dhegaystay kabihiisuu kashtay haye wuxuu yiri anigu waxaan ma fahmi kara yuu yiri haye adigu waxaa la yiri dhegayso muddo 8 bilood ah waa inaad lacagtaa ku bixisaa adaa lagu dhahaya anaa lay dhahaya soodan la leeyaha orod waqooyi tago taafiru tago lacagta iga bixi ku dhan ha somaliland baa ka lacag baa lagugu ogyahay haye cidna ma aqaanta labaad hadda hataan tagoon raado lacag baa laygu leeya waa lay weydiinaya macnihii lacagta lagugu yeesho maxaad ku cunta waa dhaxal maya haddaba sidan yeelo oo guriga iibiya markaad guriga iibisaan goosta wixiina haye ha guriga iibiya waxaa la yihi maya guriga lamaba iibinayoba haye guriga la iibin maayo haye waa inaad lacagta bixisaa war aanu lacag maayo adoo buuqisu u soconayay subixii dambe lacagta marka la iibinaya la siinaya walaashay maca lacagta marka la iibinaya la siinaya guriga waxaa la siinaya anagaa laleeyaha gurigii lacagta iska bixiyo qaata
هاشنا تركم بحية قرق ولا دينسينا لحكا أولا هذين ها لما نقيبنا يا قرقة وراي رب ليري هيا ما شاء الله ما للعكي أنك أني على يقربا هيا هون هم سودوا هيا أنا سيد وحي هذا وحاني أغلي معها هيا هو يدعينا حول ما يستطو هيا قرقة اللي ما يبالي روداشو حيلا اللي يبين معي هيا واي إذك إنن كلا أو قبيل كلا أنا قرية نجلي معي هيا مساسا ها بس هذا عروتي ويجي ذو حيرة ذن وحاس وح أغلي قلا معها هيا وقال شوقي صبح ذا مركا نلوجي من أنا قفر فدينا نمان كاد هالكا كو أرسل أم حاد ذي أنا ما حاد ذي أنا كنت غي سنة يا هيا ها صبح ذا نلوجي من هيا ماركا وحاوية نوفمبر 29 كي هيا نوفمبر 29 2017 كي هيا قرية وحالي يري صوتن كن بيكو قيمية هيا ما انتون صوتن كي تاقين يحي هيا حتى الدسان كل حد ليبو صوتن كي تاقين يحي هيا وروحاني أقلي معها هيا ما يغالي هيا أنا لو يمي ماركا إن لبادي كون يوتوتوبادي بشي كوب يوتوبنا 29 كي في الصبح نغوشو كالله يا كوغوشو كالله هاي ماركا يا كوغوشو كالله هاي وان كوغوشو علينا يا ما يا كوغوشو كالله هاي arur bay nugu soo kale ya kugu soo kala haye ya kugu soo kala haye waxaan ugu soo kala hayaa niman niman qoriyo wata oo ya soo diray oo reerka familya ya ha okay marxuq reerkiisa ah marka su'aal ma ku idiinay halka instagram marxuq reerkiisa moodo adeer u yaha mise waa dad oo lacag la soo siiyay isku qabil korayeen fahansi haydir soo dhawaa هيا أيها قريبة تيسار دلو سمالي موريا ميل بوي جوكتا هيا محاتد سمالي موريا ميل بوي جوكتا هيا أفر تاس أدو بانو سو قلي هيا ماركي سو قلين الحنقوي وفا وحايقو شو كلاها يا دادكي فامليغا أحا صدح نينو أدير أوي هاي أضايقا ياغو هاي إيو لابان نينو المادير كورعا هاي وابلا صوك ريسي بيساقا هاي ولي مادين ماركا قوريقو والليح قول هاني هاي إيو قول صدحنا وان كري يو كرا لوغو تري هاي أنا دكنا هاي dadkii kreela yaashi ba ku qaydiyo waxa yiraahdaan maxaad caruurtan ku haystaan maxaad reertan ka rabtaan maxaad ka doonaysaan haye weeyi ma deen inaan ka hadan nool ee jooga haa intuu qaadin madax wuxuu kaga dhuftay ul weyn haye oo madax kaga dhuftay haye kan la dili doonaa ee dhiman doono oo shaacabiyana intay u yimaadeen bay madax isagana ul kaga dhufteen haye marka ushi kaga dhufteen ayaa oday la yiraahdo Cali Xaad oo nin weyn oo oday waayeel oo la socday oo inankiisu ninka aan ku soo sabrkiisa soo diray Cabdirashiid haye qufulu watay isagu qufuladii guriga ku qufulay waa bay ka saar rabaa ها هيا لا إله إلا هو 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 هو
صارت هيا لوري قولي يبقى إلى كنينك عبد الرشيد علي عبد الرشيد علي حاد به باير كل فوق يسونا قفلو وتي قفلو دي بو الباب دي كحري سنت حد يقول أنه مرتا عن عركينا كيو دعي ومسكح دي كيمي دبدا نو عراري قنجير كيبان كبحي ويرك أغي على شو لدي لأمياء يا ويرك لدي لأمياء ما عدشي أنا داري حا حرطة أنا اللي قد دي لي horta aan lagu dirwaa u jeeday xabad markii lagu dhufan markuu dhimanay waa u jeeday markii waxa xabadku ku dhacday anigu waan qararay laakiin waa u jeeday xabad markii ku dhufanayeen waan arkay markuu dhacay ay halka maskaxda ma aragtay dhig saa uga soo booday baneegi kari waa maskaxdi soo ta abartay magaasan dibadda u booday bananaanka aan qarnay ganjeelkii baan ka booday dibadda markaan ka booday baa waxa ila kulmay group soo socda oo kale haye duso sodo group kiba marka aniga xabadta igu furay waa inanka adeerkii abi la dhashay in waxay raayay dukuda in kadiga su'aal haye iyo subhan allah haye ba xabada igu furay malaa sodon kiiba hanay wuu igu furay xabadii ugu dambeysay baa igu dhacday intay kaaga dhacday xasbi allah waxaaga dhacday gacanta ma aragtay kilkilada agteeda sokadeeda bay igaga dhacday xaqa dambena way ka baxday marka maxaa samaysay waxaan sameeyey haddana intuu markii xabadihi ka dhammaadeen buu halkaa ma aragtay naaska hoostiisa bidixda ah buuquriga xagga dambe saddex jeer igaga dhuftay meesha muslim ma jooga miya dadma soo bixin miya xaafada lama degna miya islaam meesha ma jooga ma meel xabada dhacayaan baa la imaanayahana inan leelkasa ah oo naga soo horjeeda ooyeye oo intuu soo cararay gacanta i qabtay gacanta markuu i qabtay ayuu inankiibaa ila cararo dhakhtarku i geeyey waxaa la oran jiray rajab baa la yidhahdaa inanka gaalka ayuu joogaa ina dhoombe baa la yidhahdaa waa leelkase haye gacantay qabtay dhakhtarkiibaan tegay gurigiibay xireen inankiio sakaraada bay ka tageen gaari shirkadda maaragtay telefoonada ayaa yimi oo inankii qaaday dhakhtarka waxaa la geeyey puntland dhakhtarkii puntland markii la geeyeyna inaan hadda nin hadda dhintay oo reeraha ah ayaa yimi oo inankii qaaday iyo anigiiba wuxuuna geeyey dhakhtarka galmudug haye galmudug ay kusoo cararay laygu daweeyey inankuna uu ku dhintay waad weydiin kartaa dhakhtar galmudug waad weydiin kartaa waayo taariikhdan kuu sheegaya waxay ahayd 29 November 2007 inankii markaa dhakhtarkaasuu ku dhintay qaliinkii markay qaaleen ayuu dhintay ila maskaxdii baa qubanaysay anigana gacantii bay ii toleen irbadii teetanaha laygu muday gurigii baan imi soomaad garanay ma guri inaki galmudugaasi waxaa rabaa inaan fahma meesha dhankii puntland markii dhibaatada kaaga dhacay galmudiga tagta waa lagu soo dawey haddana waa soo laabatay dhankii puntland kusoo laabatay miya puntland baan kusoo laabtay dadkii de muslimkii baa kaco qufuladii jabiyey dadkii shaarka aha meesha ma jira miya xitaa mooryaan ba haba degnaatee wax yar oo nadaam police station loo dacwooda iyo xay ahayd meesha waa meel lagu hago lagu baayo dhanka waa la xiray kuwii horta intii timi meesha waa la xiray stationkaa la geeyo waa la xiray hayala xirayna dee magaaladii baa soo gurmatay adigu waa la yimo qufuladii baa gurigii laga jabiyeyo horta waan soo sheeka dhaafay anigoo dhiiggiisaa iga daayo shay aan gashtale waay magaalada laiga soo ibiyey dirac aan gashtoon iskaga bixiyo maryihii dhiigga laha dadka jiiraanka ah xaafadoodu ma degneen xaafadus
maya marka dhiiga kugu da-ay oo wiilka ku imaanaya leelkasaha ku caawinaya xaafadaha soomaali naagaha soomaalida ma baati bay kuu quuri waayeen ku siin waaye haddaa ku fahmay hayada qof walba ugu cabsan hadda waa ku fahmay haye ayay dadkii noosoo gurmadeenoo dhakhtarka noogu yimaadeenoo guryihii baa la yimo balse guryihii wayba qufulan yihiinba qaalkii bay cadareenoo suuqaa la tegayo dhar baa la ii soo iibiyeyo dharkii baa meeshii laygu keenayo meydkii baa la qaadayo meydkii baa la aasoo magaalada aastay hadda meydka ummaddii kala aastay meydka aniguna sidii baan usoo baxo hargeysa baan iska nimido haye muddaanu hargeysa joogna adigu 2008 baanu nimin markaa 7 bay ahayd 8 baanu nimin sidii baanu u joognaa mar bay noo yeereen oo 9 bay noo yeereen oo yiraahdeen xoolihiini baan ilii dhaxlaya kaalaya waanu tagnay markaanu meeshii tagnayna 4 bilood saanu u fadhina lala odayaal baa imaanaya odayaal baa imaanaya ayaa waxaa dhacday markii dambeyntay yimaadeen ba waxay keeneen lacag 80 million ah oo lacagta soomaaliga ah oo marka la sarifo noqonaysaa $500 hayeantii $500 baa la yiri waa magti inanka war waxaani mag maaha baanu ku nay 4 bilood baanu halkan fadhinay soomaad garan 4 bilood aanu fadhinay waad noo yeedheen maxaad noogu yeedheen maxaad noogu yeedheen soo mayna oran xoolaan ili dhaxlayaayo wixiini baan ili siinaya su-aal ma ku weydiiyaa reerka oo waxaa samaynaya maysan laheyn miyaa culumo cishato ilaa soomaalida waxay leeyihiin suudaan maxaad tiraahdeen ugaas maxaad tiraahdeen nabadoon waxaasaa aawada qabtaan anigu kuma jiree wax garad maleh oo culimo maleh oo aqoonyaan maleh soomaad garan maya waa kaa diiri taas reer qabiil miyay yihiin cidda su-aal baa kuweydiina cidda soomaaliya ka yihiin reer bicidyaan weeye reer cali sugule baa la yidhahdaa weliba ma jirtaanka bicidyaanka maho waa reer bicdiyaan reer cali sugule baa la yidhahda maama malyuun baaba galaadi markay tagtay intay storigaa loo sheegay kaba hadashayba war aan ku siiya marka anigu mid waa yeela midna yeeli maaye haye dadka meesha degan raalli bay ku ahaayeen heshiiskaas walow adigu aad soomaaliya kasoo jeeda waxay rabeen agta waa reer waqooyi aan bursanno dadka meesha taaganna waxaaba ku qufulanba naag baa tahay waxba ma tiitaan waa aamina laakiin qabiilka bicidiyaa la dhaha oo dhan dal iyo dibad hadday joogaan uma maayo inay dulmigaas inay isku raaciyaan xaqaagan ayaga kuusoo dhicinaa insha allah biidni illaahi kariim haye hadal dhegayso hanaay haye haddii aniga ay waxii soo dhac waxaan hadda baryaya wax ayagina siiya iminkadan hadda la joogo just now ayaa la yiri guriga in qof reer cali sugulaa iibsada mooyaane cid kale lagama iibinayo hadda aan kula hadlayo iyagiina xoola ma haystaan oo lacagay hadda ku iibsadaan ma haystaan xujo noomaad garani arrintanna arrin la wada ogixya hadda nin ingiriiska jooga oo familigaasaa jira oo nambarkiisa hayoon la hadlay hadda wuu ila hadli waayey iyagii buu la hadlay iyagii markuu la hadlayna mid ay yidhaahdeen ati waa suldaankooda ayuu yiri dadkan u kala qaybiya wuxuuri kii baan la hadlay anigu markaa la hadlay waxaan ku yidhi dhegayso intaasoo sanaan maqanay waan aamusay cidaala cidaan arrintayda u sheegay male waan aamusay mediaga inaan ka hadlo adduunweynaha iyo culimada ilaahay aan gaarsiiyo waan sugayay bal inaad isbedel keentaan wax isbedela ood keenaysaan maleh soomaad garan adigaana meesha oday u ah marka wuxuu igu yiri waxaan la hadlayaa
mid ay caruurta ilmaadeer iyo ninkaan sawirkiisa kuu soo diro cabdalla la yidhaahdo ayaan la tashanayaa buu yiri. Soo maad garan cabdalluhuna waa nin intuu gabar furay 4 sano ka hor, 4 hablood bay u dhashay, gabadhii buu furay, nin kale guursaday, uur bay yeelatay, ilmihii buu ku qabsaday gabadhii, uu ka qaaday, uu yiri naagta maba furinba, mutayna ka furna iska wara. Ninka noocaasa muxuu kuu qabanay adaan kuu dhiibay? Horta wuxuu qastay waa ninkii nagu soo tuuday. Ya haye kaasaan la hadlayaa buu yiri. Dib waa January bay ahayd, maantana maxaanu ku jirnaa October. Okay, wax dambe oo jawaaba hadda telefoonku iga qaban waaye. Marka adigu laba ilmooda laba wiili gabara u haysa reerkan maaho? Haa, wiiliga gabar baanu haya. Horta waxaas ku xiray isu, horta soomaalida la hadlay waxa ayaan dara ah ilmaha idinka dhashay inaad colaad siisaan because of hooyadii iyo qabiil kale ah ama hooyadii baa cid kale ka timaaday. Shalay naagta markii lasoo aroosay waad baxdeen, qabiil kalenaa baxay, gabadhaa u raadiseen, walaalkiin waxaa u raadiseen naagta uu qabo, maanta waxa ku colaadeynaysa waa reer hebel. Horta waxaa jiraba war jirba cakaarabay imaanayaan dadka majeerteenka ah, biciidiyaanka ah, dad badan baan ka aqaanaa oo fiican. Haddii aad reerkan xaqa ilaahay halaga baqo, anaga aniga asxaabteed 4 faatixa maraynaa, 4 faatixa bila amar la'aan, ayagoo gabadha xaqeeda lala ordaayo oo Soomaali lagu geela ay tusiinaya, 4 faatixa maraynaa, anaga wax kala marno. Ilaahay baan ka baqnaa, dulmigaa necebahay, gadarada necebahay. Gabadhaan xaqeeda hala siiya, cunugeedaa disheen, taa ilaahay waa inkala xisaabtamay because powerkaas malaa idinka waxaa dhasheena idinka dishee ka warnada, iyadana waa dhashay cunugan idinku ika dhintay, iyo hata idinku waxaan ka dhaadhacsanka raggaa raggaasga wiilka dilay waxaa ka dhaadhacsanaa cunugeedaa dilay, cunugeedaa dhashay, cunuga nin baa ka dhalay, marxuun baa ka dhalay. Marxuunkaas maanta hadduu noolaan lahaa ilmihiisa looma taabteen. Soomaali waa laku yaqaanaa midgaamaatihi, midgaam waxaa u aqaanaa anigu idinka qabiil baa u taqri ka, midgaam waxaa u aqaanaa kuwii masaakiinta isaqajaan iscaruurta kusoo laabta. Dadka aabbahooda hooyada markay dhintaan Soomaali waxaad u silcisaa su-aal baa idin weydiina, way qofka hooyadiisa day dhimatay waa ku dhammaatay, aabbaha hadduu dhintay waa ku dhammaatay, aabba hadduu dhintay ilaahay wuu nool yahay, ma dhintay waa ilaahay. Ogaada xisaabta tii adduunya tii aakhira meel baa loo socday oo laga duqoobeynin oo aan laga daalaynin oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg oo lasla xisaabtamaya. Marka walaalayaalow ilaahay intaa ka baqdaan dadka biciidiyaanka la hadlaya, suudaamintoodaan la hadlaya, cukaashoodaan la hadlaya, waxgaradkoodaan la hadlaya, gabadhaan iyo ilmaheeda xaqooda iska keena. Haddaysan ahayn maaho, ani maalinba aan soo firis halkaas aan ku dheganahay, biciidiyaanoo maga soo garbaxdeen baa idin taaganahay, dulmigaa necebahay, gardarada necebahay, xaqdarada necebahay. Haddaa idinka khalinka galasasa ku arbin kala jecle, ani idinka iskala sasa, anigu Soomaali bantua waa idin sheegan, Tanzanian iyo Rwanda iyo Nigerian iyo Kigali iyo meelahaasan ka imaaday, Tanzania iyo Burundi iyo mafahanten iyo Ghana iyo idinka Soomaali idin dhahaa. Qofaa wuxuu soo qoray ilmaha waa run, odiga waxaa ladhahaa ilmo oda waa maal dhahaa guuleed, waa dad xumi, waa you know meel iska soo laab, wax reer ilmihiina kusoo laabanaysiin aad dilaysiin ayuu maad, maxaa idin harsan? Hadda waa laguleey marka Soomaali walaahi waa dad fiican waaye. Taas waxaa ladhahaa anada level morianimu way dhaafto, waa kind of super level ah, waxa waaye morianimo super level ah, super morianimo ah waaye, waa anada level. Cunuga idinka dhasheena dilays, waxa umalaysa maamada cunina ka dhaman idinkana way ka dhintay, ilaahay waxba kama qarsoona. Wiilku waxaa ladhahaa muwaalad, qof idin yaqaana soo galay,
baahaya gaalka ayuu jooga maalin weytaanu ku nirnasi wuxuu lacag buu ku xiran yahay sawirka ilaahay ma dhihin telefoonka kugu qarxa ku dhe nin hadda fiilan joogo ilmaadeer yihiin ayaa ay sawir isla galeen kiiba wuxuu siiyey mid walaalkiisu gaalkacyo jooga waxaan ku yidhi sawirkii idanka isii wuxuu yidhi sawirka haddaad rabti lacag bixi lacag buu ku xiran yahay dee iska hayso waan ku yidhi idankaygi buu waayey maxaa hadda sawir ii sheegaya ummadda soomaaliyeed ee ku maqlaysa maxaalkan ka oranaysa ummadda soomaaliyeed waxaa leeyahay culimo diinka inta aliyo rasuul taqaana xaq ayagaa naga siiya waxaan anaku rabno waa xaq ayagi u waayo intaasoo sano ma inteebaa ka dambeysa hadda waa 17 sano mise 18 sano ayaanu hargeysa joogna soomaad garane oo waxaale waxaanu ku hayna aysan jirin marka xaq ayagi mbaan rabna anaku ilaa la hadlo oo la yidhaahdo dadka wuxoodii u dhexla xaqoodina siiya adun sabya ka tahay weliba kilibka waxaan usoo galay culimada inaad u sheegto walaalo culimo u diinka inta aliyo rasuul taqaana inaad u sheegto nimanka layga qabto ummadda oo xaq ayagina laga siiyo culimada soomaaliyeed especially kuwa puntland jooga kuwa puntland jooga culimada soomaaliyeed kuwa puntland jooga idinka idin taabaa haddii dhagaha la iska xiraa anagoo afarteena faatixa akhrinayna alaabtio la wado lacagtio gabadhaan loo wada afarteena faatixa waa shaqaysaa aniga qaraabadayda aniga xirtayda afarteena qaraaba waa shaqaysaa weliya wax ma habaari wax ummadda u duceyna laakiin qofka allah ka soo saara allah u geeya allah same waa dhahnaa laakiin weliya qof ummadda u duceyna aniga xirtayda xirta sheekh cabdiraxmaan sheekh muxiyuddiin allah u naxariista waa dhahnay okay dadka soomaaliyeed iyo culimada soomaali fariina adi saaq yaa ka tahay marka anigu habar jeclaan ahay talabaad gacantaydi baa naafaca soomaad gara farahaygi baa qalocda xabad bay u dhacday naafanahay xaq baan leeya xaqaygana yaa isiinaya yaa iga soo qaaday habar jecel yaa ka tahay anigu yeesif baan ahay qolo maxamed abukor yeesif baan ahay waad mahadsan tahay soomaaliya dowlad kama jirta nadaamna kama jiro waxaa ka jirta waxaa dhahaa alhaadihi qabiilatu mashirtaniya alhaadihi ogaadaniya alhaadani afgaaliya alhaadihi rarxamariya alhaadihi markaygamiidan galay dowlad kama jirto oo nadaam kama jiro oo wax ka jira ma jirto madaxtooyooyinta lagu jira madaxtooyada jubbaland baa sawir lasoo aqriya madaxtooyada puntland madaxtooyada somaliland madaxtooyada muqdisho ku taal waa marka la tegayaa laysku sheegaya hebel imaanaya qurxiyo miiska inta keena armaajada inta kasoo dhejiya kan inta kasoo dhejiya anaga we don't stop it meesha nadaamna kama jira dowladna kama jirte maafi meesha iskugu timaada ummadda xaqooda iska daaya idin intaasa iga talaa ummadda xaqooda iska daaya ilaahay buu inka soo saaray wandhow walaashay qalbiga allaha kuu qaboojiyo niyadda allaha kuu qaboojiyo dabca waa lay maqlayaa si fiican baa lay maqlayaa bicidiyanka dadaa ka aqaana anigu afarta aqaana waa afar saliim ah fiican islaam ah waxaan hadda kugu dhacay raali kama aha anaad runta kuu sheegaya mii maqashaa waana ka xunnahay waxa kusoo gaaray aada iyo aadaan ugu xunnahay wixii dhibaatada kusoo gaartay insha allah waxaan rajaynayaa inaan jawaab helo hantidaadana lagu siiyo insha allah waana mahadsanta niyadda allah kuu qaboojiya asalaamu calaykum wa alaykum assalaam wa raxmatullahi wa barakatuh warkaysiiyo
آخر حي وحي على حساب يارا ديخو حساب يارا زودو صارم أيلا ورما ها ورما يلا ها ورما يلا ورما يلا ورما هذي كايدي معنا ولا ما أنت هيدي معناته أنا ما بحاجة ما شاء الله نبلها ما حاول نبلها حرب هالكائنة وهم هذي بسم الله السلام عليكم هاي هبيض ها هنا واي هبر معان هيا وقصوا على لايف بقى كنت لايف من قبل حب سواعة مقول قري اسمع كسعد مشيت أنت كمخلية وإن سلامة إما أدري يا رب بخلي تبنا في القرآن كان في السلامة وحاها كان أمها العلاء ومد الصوم على النيل بإيه وذا شوكتة أدبر إذن سلامة يا قول إقول ما إدير رجيني يا دنبيني دنبي والد الله دافو قاتم الله ينصر مني انتي لمتي الله أنا حريصة انتي حنوس الحنوك الله كقال انتي عرورة الصومالية سلعيني سنية ويلك ما يا عايز دع بقول كيلو مد الشامبيس الشامبا وحال أقف دلالي وتوكا كيلو سكرد عن طوبة بي وإذا وانا سأباي معانا I'm very proud of you سكسر تنكو كيلو وحال روعينا إذن شيء أنا سمي بر سكر وحبر لغسمي او دكودها سكر هرت سكرت اساس مو في عينها سكرت وحكود سجد قحوه صوماليه ملوحه سكرت دا كدرت وعني جيري لكن سكرت سكر صدا سوقته وحكم ولاقين جيري سكر وحكود سدا قحوه صوماليه ملوحه دا سكر اي قدرت انه وعني جيري وان عنايا وان عني جيري هذا ما عنايا وحان توتالي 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 استعجي او دنبا اول انا ملوح باكرسن شري قرقا سن ادوي جيها المر سبشل الخميس انا قد اقل علينا سويلشكا سويلشكا خميس تحيو علينا جلاس وحيسكو علينا بانكيك سو بسيستم كاساي مجرى مركا كنت لي لحتركا وحالا يا هاي ماي فيوتشر هاسبن هذا الخميس وبقرا وحالا قعوني شري ملوح اي جلاتا محالها ايشيك دوك guri walaashay bishaar inta marka aan la ka tago london aan deganahay marka aan la ka baxaa stretch maada guri walaashay bishaar waa idin xiis waa idin maala gurigaas marka taga bishaar briskeda oo xiis brisna guri laga ma helo baastana laga ma helo dadku waxay weydiinayaan waxa ku nooshahay wixii qotrad adduunka ahaa malala chicken adduunka kala bartay adduunka kala galay marka caafimaadka aan ka qaaday you can not believe it سكيكي حتى واسبدل علي انا واسبدل تين اجر بصون نقضي انا تاري اذا انتو صوروا واسطوا هذا هورت قولوا كل يا مركا انا بكاسا قوهيست دا كل يا مركا دا قطع بصورة يا مجد الله انا قولوا ولا شيء تقع المين ولا شيء نصور تواي سكورة قلتا وايدين سلامة يا بقل ايتو تيك توك اسميستي تيك توك ايقا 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 لسوع دوا مهد سنتيهين وحان وشي يا دوكا تيك توك كوتشرا حمقت تجد peaceful نخلي حاله هنا صدق شيء social service كنا عطي المهق هذا ليس تماضي يوغا يوبا يي ورنو ما يي لا هذا أساس صحينا ينو مو عاي هذا ما أشوفته مضى إلهي أماك باسيسا تيك توك قد أكون أكسر مستي ومضى حوس وجد بيا تزت وحمهم أن جد بيا وجد بيا وحكا
شبك مري هاي وإذن السلام يا مروا البوحة مهلا إلهي سبحانه قادر كأها مهلا بعد والد كدلي مهد قوري أو حق مهد اللي داهر على سوء I love you بحي كحمالة كحمالة علي داهر المعذيران أنا وصوم على بنتو أهي قفل بعيد البوشي عن كراسم داهر على سوء فصحة وطيب ودي سعى الله هاي سكري لكن أنا أدواصلنا ودواصلنا قادة السلام عليكم داري دمين شيري ولا ريالو يستوي ريالي أولي كنت إلي تدو تشيرنا حلو بلاي نخلا هرتو كنت كي أرسل بلاي نخلا ما يبقى شيء حلو بلاي مخلا دالا يمقلا هاي يسو قرأ وكا بحي لهاي فريلا يدي ريبا كنت إلي تدو تشير يستوي ريالي كنت إلي حسيتا وكا إلي بحي سنة كا السلام عليكم